وركي او فيتسن كلن دعاي قران اقرس يا مغالده مقدشو وحا لوغو قبتي حبنو اسغو جري سراكيل عيدن كدولد iyo kuwa dadka deegaanka oo dhawaan ku geeriyooday weerar al shabaab ay ku qaadeen degmada Ceelleer ee gobolka Galgaduud maxamed cali wali ayaa faahfaahinaya kulan ay soo qaban qaabiyeen dhalinyarada ka soo jeeda degmada Ceelleer oo loogu duceynayay isla markaana quraan loogu aqrinayay allah u naxariiste marxuumiinta abdulle maxamuud abdi yunis xasan sabriye iyo dhammaan dadkii ku shahiiday dagaalkii al shabaab ay ku soo qaadeen degmada Ceelleer ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho waxna kulanka ducada ka qayb galay xildhibaano wasiirro ka tirsan maamulka galmudug saraakiil siyaasiyiin agaasimayaal waxgarad dhallinyaro aqoonyahan salaadiin iyo haween qaar ka mid a dhallinyaradii saraakiishii iyo mas-uuliyiintii ka qayb galay kulanka ducada ah ayaa madasha ka hadlay kulankan abaabulkiisa waxaa iska lahay dhallinyarada wacasle intaan maqaam ka weynay lahayn laakiin hadafka ugu weyn oo hadda aan qabo karnay oo ka dhalinyaro ahaan waxay ahayd inaan soo imaano qur-aan aan u akhrino shahaadadii ku geeriyootay dagaalkii khawaarijta ee ku soo qaaday Ceelleer ka dhalinyaro ahaan waxaan aad iyo aad ugu xunnahay geeridii ku timid walaalaheen kulanka waxaa isugu imaaday xildhibaano siyaasiyiin indheergarad iyo dhalinyaro abaabulkiisna waxaa lahay dhalinyarada wacasle waxaan diyaar u nahay inaan kaalin aan ku sii yeelano dagaalka ee khawaarijta ee ku jirta dowladdeena xaqiiqatan haddaan dib u xasuusto maxaan ku xasuusannaa saraakiishaas labada kornel ee meesha ku qoran iyo dhallinyaradii la shahiiday maxaan ku xasuusan karnaa waxaan ku xasuusan karnaa dagaalkan labada kun iyo labaatan iyo labadii Noofeembar markii cadaalad la isugu tagay abaabulkiisa oo bilowday halkaasaan iskala bilownay way taagnaayeen maalintaas waa la qaaday cadaale tu Ceelleer cadaale ilaa Ceelleer waa isla socunay marna gadaal maysan u soo laabanin waxay go'aansadeen ama inay ku geeriyoodaan ama dhulkiyo xura oo ummaddu ay nabad ku naaloonayso cadowga iska saareen inay dib u soo laabtaan dadkaas ayagu uma talagalaan taariikhda inay qoraan laakiin taariikhda ayda isqorta yunis ingiriisku ka yimid wuxuu yimid halkan uu ka baxay isagoo raaxo heli kara Ceelleer ku dhintay sidoo kale abdulle Ceelleer ku dhashay magaaladan uu joogay beeshina taa iska naso dadka dhalinyara joogay uu dhihi karay laakiin haddana taariikh ku dhimo markaa dhimanta kadib ha laga sheekeeyo umay aadeen meeshaas iyagu laakiin waxay u aadeen inay aaminsan yihiin ilaahay dartiis iyo aclaa ay kalimatillaahi inay u dhimanayaan marka waxaa aaminsannahay labadan korneel oo maanta aan u joogno tacsidooda إن إلهي سبحانه وتعالى حديث كاس هو فجيي أين حق أي كل إنتان أنا كان وحنا نقرب إن عن ماركتي هل جنك عن كتب قادنو هل جنك سوى ذجر عن وقب قادنو دول كان أنا جا يون أيون سوبيا إدغار وهذا إنه إنه تماضو دول كان نوح ورنا سمجران وحنا ربنا مركو وعيسلو إنت إلهي كعب ستان الليراتين نمن دائراتين لابد أن نرم ما أنت لابد كورنيل وكل ما تمشي nin aan idan ka dhalin badnayn kuma jiro waxayna diyaar u ahaayeen inay dalkooda difaacaan dalna waxaa difaaca dhalinyaro waxaa difaaca ummad isku xiran oo aayaha dambe wax tabaysa aayaha dambe tabaysa daawud maxamed maalin wasiirka dastuurka galmudug ayaa sheegay in ay muhiim tahay in dhalinyaradu ay kacaan loona baahan yahay in deegaanadooda ay xoreystaan waxaan rabaa marka walaalahay halkan joogo oo dhalinyarada ah tacsida qof shahiido ilaahay dartiis u dhintay oo naftiisa sharafkiisa ciisigiisa badbaadsanay inaan meel u fadhino quraan u akhrino waxa ka sharaf badan inaan doqonta yeyda ah ee dugaaga ah wax magaratada ah ee deegaanadeena dadkeena u diida horumarka ee nolosha cunuga dhashay xilligi ay dhulkaas qabsadeen 20 jir way aan waligeed iskuul aadin macnaheedu waxa waaye jiilasha soo socdo haddaan laga badbaadin kuwa hadda dhalanayo intiinan waxa baaba'ayo qiyamkiina waa baaba'a ugu dambeyn waxaa hadlay xildhibaan Yaasiin Faray oo ka tirsan golaha shacabka waxaana kulmay maanta waa walaalaheen inaan u akhrino diin una duceyno waxaysan ka maarmayna isbaraarujino oo aan isku baraarujino hawsha iyo halganka inoo yaala
waxaan leeyahay marka hadii dhalinyarada maanta meeshan fadhida iyo inta maqan hadii aan garbaha isqabsano waxaan qabsan karnaa aad u badan yihiin marka inaan garab istaagno dadkeena inaan garab istaagno dowladeena inaan difaacno sharafka iyo karaamada anaga aan leenahay waa idinku soo dhacday oo waxaad soo baxdeen waa inaad u duceysaan lana qaybsataan tacsida iyo tiraayada walaalihiin in lagu daro in deegaanadii iyo dadkii la difaacdo oo deegaankii dib loogu laabto aadan rajaynaa intaa kadib waxaan rabaa inaan idinla wadaago walaalaheen ku shahiiday degmada ceeldheer waxay tusaale u yihiin kuwa hadda ku jira halganka iyo kuwa jooga magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho maxamed cali waheliye universal tv magaalada muqdisho saraakiilka tirsan ciidanka booliska soomaaliya ayaa waxaa tababar loogu soo xiray waddanka ruwanda lieutenant colonel ahmed kadari mohamed hassan from somali police force taliyaha ciidanka booliska soomaaliya ayaa ka qayb galay xafladda qalinjabinta laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka booliska soomaaliya kuwa oo tababar aqoon kororsi iyo waxbarashada ay uga socdeen waddanka ruwanda waxaana munaasabadooda qalinjabinta lagu qabtay magaalada musansi ee dalka ruwanda taliyaasha sagaal waddan oo afrikaan ah oo saraakiilka socday halka wax ku baranayeen ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa munaasabaddan soomaaliya taliyaha ciidanka booliska soomaaliya general sulub axmed firin ayaa ku metelayey oo ka qayb galay qalinjabinta saraakiishan soomaaliya waxa ay ku lahayd laba sarkaal oo kala ah colonel axmed khadar maxamed xasan iyo major maxamed aadan cali oo ah laba sarkaal oo dhalinyaro firfircoon ah muddana ka tirsan ciidanka booliska soomaaliyeed si gaar ah colonel axmed khadar ayaa ka mid ah saraakiisha da'yarta ah ee ciidanka booliska soomaaliya ee sida weyn uga dhex muuqday hoggaanada iyo talisida kala duwan ee ciidanka booliska dadaal dheeri ah iyo howlkarnimo ay muujiyeenna ay u horseeday in ay helaan waxbarasho heerkeedu u sarreyso taasi oo sii laba jibaaraysa aqoontooda dhanka ciidanka muddo ku siman laba sano ayay dhiganayeen jaamacadaha African Leadership iyo Rwanda University iyagoo sidoo kale wax ku bartay kuliyadda ugu sarreysa ciidanka Rwanda ee National Police College Rwanda waxa ayna barteen Senior Commander Staff Course masterkooduna waxa uu ahaa nabadda iyo xalinta khilaafaadka wasiirka cadaaladda ee dalka Rwanda oo dalkiisa uu marti gelinayay waxbarashada iyo tababarkan sare ee qaateen saraakiishan tababarku u soo idlaaday ayaana soo xiray munaasabadda waxaana mas-uuliyiin kala duwan oo madasha ka hadlay ay kula dardaarmeen saraakiisha tababarku u dhammaaday inay aqoonta ay barteen ay ku celiyaan dalalkii ay ka yimaadeen si gaar ah in saraakiisha ciidanka booliska soomaaliyeed laga dhexelo saraakiil da'yar ah oo heerkooda aqoontu ay heerkan gaarsiisan tahay ayaa ah ififaalo muujinaya kobaca iyo dhismaha ciidanka booliska soomaaliyeed hay'adda culimada soomaaliyeed ayaa sheegtay in dowladda ay kula xisaabtamayso haddii ay dhacdo in dowladdu aysan dan guud u isticmaalin qabraha iskool buluusiya dhulka ay ku yaalaan ee dadka meydadka ah laga bixinayo shaq cali wajiis oo ka mid ah culimada diinka soomaaliyeed ee hay'adda culimada soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay kula xisaabtamayaan arrintaasi dowladdu hay'addii iska lahayday inay u banaysay dadka uga saarto dadkaas meesha ku jirana si uun haddii xataa la kaalmay karo haddii dad maatayiin masaakiina dowladdu waa fiican tahay inkastoo si waajib ku ahayn inay kaalmayso oo meelo kale ay geyso istibraan iyagana muddadii ay ku noolaayeen kulley waxba lagama rabe ay maaratay dan caama isaga noolaayeen oo waxaa loogu daraya inay dad baahan ay ahaayeen qofku haddii uu laakiin culammadu waxay isku raacsan yihiin oo dhulka dowladda u dego inuu hantiyaysto oo tamalugu u dego waa jariima waa dembi aad u weyn waay ilaahayna qur-aanka naar ayuu ballan qaaday qofka noocaas oo kaleeta oo hantida caam weliba wuxuu ka dembi badan yahay qofka hantida gaarkaa qaatay oo guri islaameed oo khaas ku habsaday waxaa intaasu jeer ka dembi badan 20 million ama 50 million hanti ka dhexaysa qofka ku habsaday oo hanti gaar inuu ku dhigtay rabo qofkaas waxa waaye xataa culimmadu tooga ma lahay leeyahay qofkaas salaad looga aqbali maayo wuxuu ku dhaa xataa waxa waaye waa shubaha ku jirta wuxuu kasoo saarto dhaqaalaha waa xaaraan waa lagubaa inay xaaraan yihiin waa dembi aad weyn waay marka dowladda dadkaas inay dhulka dadku ay baneeyaan dhulka dowladda dowladduna ay mashaariic dalka ay ku qabato ayaa laga rabaa haddii dowladdu ay yani kale u isticmaasho matala dhulkaas ay intay gaddo ay lacag ka dhigto ay qaranka lacagtaas ay u faa'iideyso iyo ama dagaalada ku bixiso ama mashaaraad ku kabto ama ay meel kaleeta ay isbitaal uga dhisto waxa unkada dowladdu waxay xaq u leedahay hantida dowladduba ay leedahay
سيدا لوغو تصرفا سيدا لوغو كلا بدلا يوحا لوغو قبانا ايضا الرحمن الهي قبض دولده دولده وحا لغرها بواح كل حسابتهم عرنده سوى الهي سبحانه وتعالى شعب كل حسابتهم كران وما بقود جيدان با وحيكو سمينيس دولده مكتا لكن دولده الرحمن الهي قبضان دذك المسولين تا واي ضدكو انت بدان علم ذا وي قد نقول يحين وي نغيستان ضدكي علم ذا هاي ماشا كهاليان كجرتي maantay hadii qaladaad uu ka soo laabto dhulkaas oo in case dawladdu ay dan kale oo aan danti guud ay u isticmaasho culimada maxaa ka soo gaari kara wallahi wixii lagu ballamayo ahaa in ciidamada badda lagu dhiso ciidamada lagu hormariyo saraakiisha aqoonyanka ah oo dalka ay dibadaha jira iyo kuwa ajnabiga ah oo macallimiinta iyo kulli hoy looga sameeyo la dejiyo wax ku tababaraano la hormariyo هذه برنامج كل جبل لما يلوب فلينا دولت جزاهم الله خيرا ددنتي عام كأيوش غيسة هذاي وحي الجبل لما تكب حضو يعني رغم بري أيده هوتيل إيه مخايده إيه مارت إيه أدوية كلا قد جاينا هذاي أنا وهذا نحمانا هنا ومدى نحن وشيء هنا بلنت إن لقب حيو ربنا لقى لي وأنا كحمانا هنا من رجينا هنا نعم ويا ضدكو وحيدين أركان إذا نكون إذا ينقار كود إن علمو دولد كسو رياتين او دولد وحا ايضو اي ربطو صحي قلب اي اشيغط اغوفد ودا اي داس دادك قار اي دين جيدنا يعني شي عالم حد اوغي جوابي ساك وحبك مجرى جوابت اذو عاد هاي وانا جعلان لها قف انك قلد دولد ان او افتاني انو انك اي شيخ بشير ايو شي محمد عبد الباري ايو شي دكتور ليبان ايو ولماذا هي أدرس رأس كل جرنو درها أن ماشى وذا جوجنا خارخو انتظر بدن وواسر جوجنا أنك دست ياسينا علماء صرد أي علماء ده هاي أركن ما لك قيلنا بيرت هذا الحس كه دار السلام يا وحى أي صوب أنك تقلب أي سدوا كلام شيء نوع صوب لو قلت لك لي مناسبة عيدة كل سوى هذا بيرت كلها كلها بير دار السلام عن جوجنا جيو دقيني هاي منك نجيب أفار وكاهنا هي أنا لك أفار لقي ما هايو هل بطلبك وصلت لك ما ودوركي دلحيس يديار قروغة دماشاتك عيدة إيه بيرتا دلحيسك وغوريس إيه دارو سلام مشينا عسري أه أوكو عن دماشاتك una kamidii hay tower ride iyo kuwa kale ayaa sanadkan kamida waxyaabaha lagu soo kordhiyay beerta dalxiiska ee Daru Salaam ee adkeeyay maalmaha ciida dhamaan mashiinada qalabka goobaha iyo guud ahaan qaybaha beerta ayaa lagu sameeyay habeen iyo u diyaarin maalmaha ciida si bulshada Soomaaliyeed ay uga qabeelaan dalxiiskooda maalmaha mudan ee munaasabada ciida beerta dalxiiska ee Daru Salaam ayaan joognaa gaar ahaan qaybta xayawaanada هذا صادر كيسان وحد دش إيه سارن وجبس وكم إذا حيوان هذا هل كان مر والبعض قارب تجعله سدو هذا دليل هذا عنك كبره بالشدة يغبها كل دون بالشدة عيان الديار جرو قد عيد كوقاتي بيرت دالحيس كيد دارو سلام كوا أو لجود ورجي قيبها كل دون بيرت وإيك كوبنت هاي كوسكنا بيرت دارو سلام دب عنو حصرنا هذا ألفتن وحصل هذا هاي diyaaradii ruushka ma ay mareekanka iyo ya beer ikhtaar iyo aadiyad markaa waxaan ku qaadanaynaa jabi degan waa meel qurux badan mashiinkan kali la buuxay سامي حان جوغا بيرتا دارو سلام واقف انت بدل لك USA جوغا لو مليناي USA ما برادا بي بلوغان كدح جرا بيرتا دارو سلام جوي دقين قيرت رقا قيرت دمر واجرتا لكن قيرت رقا جوغنا انا يتيم في اي بي وصور عنا جلو نجيب هذا نجيب ايو نكتا ايو اكتر ركالي صوب حواي جوي قلنا ماشا نكوس علينا ساحب ورعوذر عذر روه وين الدقة بتحت وعافة ماذا والله يا كنا البيري خالعنا إبنان أنت كده نوع دخل مزاجي واجه حرتن أو لين عدواش هذا نحمر هذه واسود دين تون تهدايا ينو يرنو يونيفرسال دين إلى أنت كيف بقديم
فيديو إس بي دي له حلقة فور بيا وين فديان علاقة بالتغيير كنا قاعدة ما على ذي أتورا ما أنتوا حلية أنت ما شو على جبدي ما فرجة فيلم بطل يمدي بايو والله مثل أو بد كجرو ولا جيل لنا ولا عارفانه مثل ما بيا وين فديانه بيهير كل ربع حياة جري علاقة جيل لك عمل على مد جدود صارن تاي وقيبها على أقولين قيبها على مد بلو جنا وقيبها الأقولي هاي أو ماشى الشرعي إذا كمدا هدبا وأنا لا أركي كرتان مركز ويمين بول كسوق جشان ماش أقوها رئيسه عاد كبي اللعبة إنسان وشروع ذا شروع ذا سداد أرك إنسان متكستا وحي لديدا يو يو وحي لأقول ياه سدا أكل أرك إنسان وحن جوجا بيرت دار السلام وحن مركز لا جوجا جعلو أو لجنك مركز حنانية حيوان هذا كله دوني هلك مركز كوسوغان هذا وحن مركز ووتا مسكي ولي وسكت دبي isagoo markaasi ah geesi la saaxibay xayawaanadka kala duwan ee beerta Dar es Salaam ku sugan waxa markaas socota diyaar garowgi ciida ee halkana waa meesha marka loo soo damaashtago hadii ay la daruurta qaybaha kala duwan ee markaasi ee dadka daneenaya in dalxiis markaasi soo qaataan xayawaanadii libaaxi waraabihi kashintadii daanyarki dhamaan halkan waa ay joogan marka waxa idin leenahay soo dhawaada kuna soo dhawaada beerta aadiyad way ugu jirtaa galabta waxaan joogaa Dar es Salaam beer rahowe oo jeeda arur iyo roole wax meesha ka mamnuuc ama jiro waa lagu wada baashaala أنت وحيتي مالين دالحيس طبعاً بيرت دالحيس دار السلام أيا نجوجنا دالحيس ونكسن بابورتا مدح حرير كددوينها بيرت دار السلام عبد النور محمد كدي أيا كهلي ديار جروج مناسبة عيد بيرت كصعداء أنا كان كسر كرني بيرت دالحيس دار السلام طلب كي يقدم بي عالم كلاج استعماله markii uu horeeyay ayaan beerta Dar es Salaam laga taagay waxaan dadweynuhu aan filayaa sanadkan in ay sanadadii la soo dhaafay ay si fiican uga sii celin doonaan ayagoo farxad ku dhahan tahay beerta Dar es Salaam iyadoo jawigu aad u wanaagsan yahay oo xidigii xagaaga lagu jiro ayaan dadweynaha Soomaaliyeed u soo dalxiis doonaa hadii ay yiraahdo cida adxa aynu ama cida carafo waxaan ugu bishaareynaa in beertu ay sidadii tahay ay si ka sii wanaagsan loona carbiyay holowdeenno soo dhaweynaya dadweynaha si dadka u soo dalxiistagaya beerta Dar es Salaam ay farxad iyo damaashad ugu ciidaan waxaanu leenahay ku soo dhawaada gacmo furan waxaanu leenahay markasta waxaanu diyaar u nahay farxadiina inaanu taabagalino soo dhawaada maxamed ida universal tv muqdisho saliida oo soo saaro geelka ayaa waxaa laga dhoofiyaa degmada Baraweh ee gobolka Shabeelle Hoose Ismaan Awes Bahar ayaa warbixintan ino haya geela waa noolaha ugu dhifoon xoolaha sababtuna waa in geelu Soomaalida u yahay waxyaabaha ugu qaalisan noloshooda waana tan xurriyadiiba lagu masaalay neef geel ah laguna haysay aan maalno hasheena maandeeq magaalada Baraawe ee gobolka Shabeelle Hoose caadooyinka ka jira waxaa ka mid ah geel soo saara saliid sida warshadii oo kale waxayna dadyowga barwaaniga ugu yeeraan muy macsaro waa sooyaal soo jiray oo ay qarniyaal ka hor isticmaali jireen farsamadan
دديوغا بنادريغا ساوير كان إذين موغدا وحا لقادي سندك مركو وها كونسي ديد بقول أفرتن يتوضوذي وانا مقالدا مقدشو بقول أرسان كهر أيه فرسمدان استعمالي جرين بير براوي سيدا او شيغا يو عمر عبدالله هيچو او لحدن جرأة او إلا أي يران تيسا كشاقين جري فرسمدان مدو وين مركا كبلاوات انا ويلي ملي دالن مد قرن قرن واي وها واي مويال بدا انت انا سو غار مركا ادا دور موي اديا صدن ميلهاس افرتن اكيالن مركا انك او علم هين او برهين مركا سك كبلاوان مركا اسك واسك باي كو اليال لهجر وكرجر ساسن كبر ايرانته الى اي هتك شريسه اي ايرانته الى احد كشقيا عمر عبد الله هيجو ayaa sidoo kale ii sheegay in ay saliidda macsarada ah u dhoofiyaan dalka dibadiisa ayna daawo u tahay cudurada qaar saliiddan waxa waa infectionada iyo ali waxa waa jilb xanuunka iyo adey waxyaal badan oo fiican tahay waga saliiddan balaa kariim ay ku kooban tahay mas meel kale la geeyaa meel kale waa la geeyaa meel kale waa la geeyaa xamar waa la geeyaa ad marmar ee Kenya waa la geeyaa ad meel dadka adoo maar waa qaadahayaan wala dofiya سيديني بانا شيخ أبوي أو معمولها ورشدا معمل كأه معصرات صوصارتو أيا إيغا ورمي سليدا أي صوصاران في سليدا مكينة دا وحا أي كوكرا دوانيهين واح بضانا أركي فرقيق ودحايا اسكو مدما نخوكرتو واح ماان تدن أو وريقس واح ماان تدن أو وريقس أو تسالي لابو ساعدود إقادس أو شوزك لباتن شوضة لغتوا سيسنت مكينة اسكو مدما نخوكرتو مكينة دا عادي واح برواي اي مد كان عادي دقن أو كلو نويا هاي عادي هيد دقن ميد أو نويا هاي سببتو جيت كنتي لغا هلي جيت كو حالغا هلي دور كان ميلان لغا هلي اسلا ودن كان لغا هلي وحا ولبو حالا سيسنتين انا دول كينو سومالي وكسو بحا مركا اسكو ميد منو خوكرتا دي وح او لس سمي او بر اسكو ميد منو خوكرتا اسمان او اسبحرا تلفشن كيونو فيرسال مقالة دا براوي مناسبة لغو فريي دوكان كا جسمين او دوكان دالكا كينا اديقيو كالدوان او مركوري لغا دوني جريد دبدا ايا لغا فري مقالة دا مقدشو waa munaasabada xarig jarka dukaanka Jasmine Collection oo ah dukaan ciinkiisa oo kale uu ku cusub yahay dalka oo laga furay Muqdisho gaar ahaan xaafada Taleex moolka Arbe dharka dumarka oo kala nooca boorsooyin iyo kaba nooci ugu dambeeya ah oo markii hore loo aadi jiray dalka dibadiisa sida Turkiga iyo wadamo kale ayaa ka mid ah baayaha u dabalay dukaanka Jasmine Collection ee uu dalka keenay dhanka udugga iyo carafta waxa uu dukaanku macaamiishiisa u keenay baraafoono atarro iyo waxyaabo kale la isku carfiyo oo rag iyo dumar bale لغون هلي يقيمة معقولة مرتي شرف يسوغو جري مسوليين كترسن دولادة جان عساطو دلين يارو أقوان يانو يقيمها كلاي بلشادة أو كاقب غالي مناسبة دافوركا أياد تلاوة بغادين مدن كتل مامي فوريتان كدوكان كان أغونا باقي بلشادة إني كسو أديك دونتان سايقيا بغان نغدان دادك كفاية ديستا وحيابها الطيادة لي أي أغاركا معاميش الدوكان كجسمين وغورين وحاكا هذا الشيء أدي قيدة كالدوان إيه الدوكان كان أميرة داهر محمد أوكم إذا مامل كالدوكان كا هذا الدوكان كان وحيالة بضان عصبة هاينا برفونا كرقا برفونا كدومار كا قو أمارات كلاقة دون نجري لهم بحنينا أمارات لقا دون تو نوع والبقفق والبقية سايس والبقية قيمة أو في عنا نيرايل قلنا عبايدها كبوين كبرسوين كا
كلي وحول بو كوالتي له وانا سو هاي كرتين كسو دواذا جاسمين كولكشن انا نصو بوخدان او دد بدنا ادق وحو باهن جيرين دبد انها كدل بدان لكن هدا مو باهنو كسو نوع والبا اي وحول بو كوالتي له او هدا سوقدو انت لا هلي كرا قار كميدا دالنيردا عانكا كا ابراه بلشدا اي مرتي شرف كلي او كا قيب غلي مناسبدا ايا كو بوغادي اساسياشا دوكان كان هل أبورك عصب بلشدة عاصمة يوسو كردين إسلام أركان أيقو أي قيب كيهين مع ميش الدكان كا والله يا وحياوي ينيقى ميشان كو أركي وقروح بضن أنا أرتواك هل دكان ويك هل دونا سيلتا إن شاء الله محاو باقا دك وحاو باقا إن يصاب بغضان دكان كان جسمين وحياو بضن كهل يسين وقطرهن ويك هل يسين دكان كان لقمشي كيكال ألاف تلاحتا ليو sidoo loo dhisiyo sidoo yahabo waxa tukan aad u la ajabo way waan u hambalyeena dhamaan ganacsatada meeshaan iskale adeeg yaala in adeeg laga fiirsado waayo yaani gabdhaxnu ciidada kala duwan qofkii jaabkiis waran yahay qofkii jaabkiis dhaxay qofkii jaabkiis soo saayay inta adeeg ay qaadalayeen la keenay maasha Allah waxa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galay dukaanka furtaanka walaashay Yasmin waxaan dhihi lahayd dukaamada qofka lagu baahnaa inaan noo imaado sababtoo ah qofku waxa la fiirshaa ka wato la kabiisa la fiirshaa halay قف كده وين يقول بسنتها هاي حد أيضا نظر ترى إنه كان توه حامس سنة إن الكلاسيك نقارنا ما دام أننا جور لوكال هاي إنترناشنال اللي قديم سؤال أو فرح سنة إن هيكونوا صابرتو دكان كياسمين إن وحدي كرام قالوا مقدش هو حكوا صابرتو دكان ما بدنا نقدر لو يبي كبا واحد كسر لو يبي لكن إلجند دكان ما بدنا حمر مكوبنا بدنا دك بنان كي وحن ران نركح حاجة كانت بران نم واي بدنا سنة لا لكن حكوا فرح سنة ياسمين إن قالوا مقدش إنه كان أنا جور سفر جن ولو مركب اللي بسنا نركح حاجة كانت كارجو من نص سعر كان سنة سنة لا أو فرح سنة ولا شيء ياسمين سر وابا الله كا قد دكان كي بلال أو بركو إيشا ganacsi wax lug baahan waay dharka iyo kabaha ee walaashay jasmiin oo xalayahay hambaliyo waxaan rajaynaa inaan meelo badan oo qurux badan aan furto tay ahaan walaa hadda ku magaalada yaalo way ka duwan yihiin ka qurux badan yihiin material aan hadii la dhaho ka bula barso waxaan hore aan xamar ugu arkin waay dadka waxa ugu baaqay inay maadaan arba mall ee ka adeegtaan meesha meel qurux badan oo dhar qurux badan yaalo taye badan leh soo dhawaada leh soo jeclaan ay laakiin gudaha markay wax qabsanayaan waxa waaye wax lagu in lagu dhirigeliyo dhinac walba u baahan waaye hadda idinka shacabkiina meeshan halay maado gabadha iskale jasmiin waxa waaye waxa keli kartaan cabaayado qurux badan taraaxadihi kabihi boorsooyinkii yaani dhar dumar oo dhameystiran oo waliba cabaayada materialkooda aan la helin oo waliba kuwa qaas loo talay ah iidina way soo dhawaada laga faa'iideystaan indhi lahay een kulayde dukaanka alaabta taalo waa alaab dumar deena xajideed hal shay ama lab shay waro ugu sii qaadi doona odiga daayir waa dhaala keen xajideedu waa dii luuq wax ma geeyay teeda kale to waa ku faraxsanahay een waana ii farxad inaan ka soo qayb galo een xarajirka walaashay Yasmin dukaankeeda gudoomiyaha degmada warta nabada ee gobolka Banaadir Seenab Xabsay oo kamid ah masuuliyiinta ka qayb galay munaasabada daafurka ayaa ugu dambeyn madasha ka hadashay een dukaankan caalamiga ah ee ku soo biiray magaalada waxaan rajaynayaa insha Allah gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaan dalka meel walba ay joogan gaar ahaan magaalada Muqdisho inay u soo shopping gareysan doonaan annagu waa ka shopping gareysan doona idinkana sidoo kale idin rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo walaashay Yasmin waxaan leeyahay Ilaahay ku barakee ganacsiga waxaan rajaynayaa faracyadiisa oo badan inaan magaalada Muqdisho ee guud ahaan dalkeena iyo dibadaba aad ka hirgelin doonto insha Allah waqtiga dhow anoo ku kalsoon dadaalkaaga iyo howlkarnimadaada in waxaan rajaynayaa insha Allah maanta juhdiga quruxda badan ee halkan ka muuqda ay aad gelisay in umid si mira dhalo oo noqdo maxamed idle universal tv muqdisho gudani qiyaartana daawanaysa warkooda idinka geeyay television ka universal xilligan intaas ayuu ku dhanyahay